رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قرية قلبتها وحو قاري مقلده قال كعي حرنت قبل كم مدو قال كاس ورئيس الوزراء كلها اللي ميل فقاراها دوينو يسوسو بحيسو دوين تيسا رئيس الوزراء وحال كاس يقسي هريي إسراكيشا عيدما دا دولد الصومالي يدو سيدو كر عيدما اوه قامين ايو صادق عمر حسن وآه طريها قيبتا بوليس كي قبل كبنادر أي تغيين ما أنت مغلادة غال كعيو كواس أو أها عيدا مدي لوغو ترى غليني سوغان نمان كريز الوزارها ريز الوزارة حسن علي غيرايا كورين تو سنع غارين مغلادة غال كعيو وحاوسي مري مغلادة عدادو حرون تابار نمان كغل مدوغ هالكاس أو كلاكول ملها ودياشا دغان كي مغلادة عدادو لكن ودياشا يديدين كدين مركي إرجع كسرعة رئيس الوزراء كان سوجي دا ديجا نداس أي أوجد بين أضياء شه مجرد عدادو إن رئيس الوزراء حسن علي قرر ودون يوه إن مدة ساعدة هو كسوجي هي مجرد قال كعيو إن مجرد عدادو إن أول كل ما وحجرت كسي ودقي استو تبشدو دا سمر كانوا وحل يوم لكن أضياء شه يا ديدا رنتاس وحاي شجين إن أنا أحيان حالة دودة وحكو فلان ساعد إيوح لمدة لكن رئيس الوزراء تهي مركة وارنتو دكراها ليو إن أو سيتوس آه أغسو مرادو مغادة عدادو ودياشا إيا مركي دنبه لغو قنعنوا يي إن إلا كل من رئيس الوزراء يدو رئيس الوزراء قوان سدي إنو إساقاتو مغادة ودو هالك سفر كيسا وها إي مغادة غال كعيو رئيس الوزراء هي أسيم رئي ديگان الدور آه ودحي عدادو هي سيدو كلا غال كعيو هي دو فقارها مغالادة غال كعيو وكلا هدلي ددوينها وكا هدلي الرمب بدن وكو سابسن غال كعيي وحي عان كو تهي هي مشاريع دوان وشيغي إن لغا فولين دونو مغالادة غال كعيو وغو هرئيو ودادا اسكوحري دون ودادا دير اسكوحري دون تا غال كعيو يبلدوين وأنت كيف أمي اللي تعبيه وأنت كيف أمي اللي ولا نرعبه وأنت كيف أمي اللي سكو خصية هاي مال والبو من نمضى هرو مركة بيات كيسها وحال الرواء إذن كوتبا حايا دوركا أت كل ذهين دلكا يددك الصوماليات إلى كل هدان نظام كاسسكا وآه نظام هرو مرت وعن صومر نجدر وآدو ججبان وانا من سنة هاي سجدت كاس لوها قاجيو إلى خصف صحي إلا هل الدولة قبلات شغينيسا مامل لو ودتي هاي مامل شغو لكن وحن نقوم بشارينا يا إن دولد إنو أي مردو هذي هالشي سابق لنا يا إلا تي عترجيت كان لقى صوب باللعب بالدوينة إلا قال كعيو مردو وذين بالعبندون رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قيري ولا هاد ليي بلشو يسوغو سو بحدي سو دوينتيسا مغالدا قال كعيو يحرم تو غوبل كمدوغ xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay meel mariyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya. Xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyay xeerka saxaafadda ee Soomaaliya. 193 mudane ayaa ha ku codaysay cidiidayna ma jirto hal xilbanaan ayaana ka amusay sidaasi ayuuna ku ansaxay. قدوميها قدقة ورفافنتا بروفيسر حلبان قالت معه أيها شرحات كبيحيي وحكا بدل كشرعي قاني لغو سميي يهرركي كلا دوناي أو صوم راي تاريخ ومكايه سديدي طوانكي بشي شنات لأولكو نسغالي طوان كالفردي شنات تاريخ طوانكي بشمي طوانان وحا قولها لأولكي أحريكي لبات هركا مرباينتا كدب قدقة وحودقيستي تلسو جيرين في حلبانة قولها الشعبك وحوسي لوكالي وضتشي ديري أهل سمي دين عيادة وقصي شرعيقا وحونا لقاتي إن بدن أو كميدة وحونا لقاتي إن بدن أو كميدة تلسو جيرين في حبنا أقولها سيدا أدكو أكيد دونتان أخرين توسو جيرين دون حقايا مدن قدومية مدن يال
guddigu wuxuu soo qabtay shaqo badan annagoo la tashanay qeybaha bulshada oo kala duwan ee shariican saabeynta ku leeyahay. Haddaba wadanayaal, xildhibaanada golaha sharafta leh, waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan sharcigan maadaama uu ahmiyad weyn u leeyahay horumarinta dalka iyo warbaahin taya leh oo madax bannaan. Waa salaamantiin. dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdiweli Muude ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta ee xeerka maanta la meel mariyey. Diidmo eber aamus 139 ayaa ansixisay, sidaas uu sharcigaas ansaxan ku yahay, waana mahadsantiin. ugu dambeyntiina kusimaha wasiirka warfaafinta ahna ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya mudane Aadan Isaaq ayaa uga mahad celiyey guddiga warfaafinta, wacyigelinta dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka, meelmarinta iyo wax ka beddelka xeerka saxaafadda ee Soomaaliya. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka iyo mudanayaasha golaha shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada ogtihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, sidoo kale wuxuu aasaas u yahay uyagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada ogtihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuqmaasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono, sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u gudagalno. Codkaasi waxaa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, warka Maxamed Cabdiraxmaan ayuu u dambeeyey. Tariska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen walxa qarxa iyo dadkii waday. Tariska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa inay ku soo qabteen 4 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. xubnahan ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in xilliga la qabanayay ay wadeen qarax ay ku soo dhex qariyeen jawaan ay ku jirtay galley, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Marka. waxaa sidoo kale ay tilmaameen in xubnahan la qabtay ay ku jiraan laba dumar ah, isla markaana lagu hayo baaristaan. intaasi ka dheer, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkanba aada u sii xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo toddobaad ka hor warar soo baxayay ay sheegayeen in ciidamada amniga ay qabteen gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa. faahfaahinna waxay ka soo baxaysaa isku horimaad xubno Shabaab ah iyo ciidanka dowladda ku dhex maray Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena faahfaahin laga helayo qarax ka dhacay isla maanta magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakarta ayaa wararkan inoo haya. qaraxan oo ahaa gaari Toyota Prado oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa barqanimadii maanta wax uu ka dhacay agagaarka Shineem Nasri oo u dhow isgooyska Digfeer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. gaariga ayaa la sheegay in saaka markii hore ay ka shakiyeen dadka shacabka ee ku nool agagaarka Shineem Nasri, kadib markii gaariga uu soo galay waddo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xireen muddo dhowr bilood hadda laga jooga, isla markaana dadka shacabka ee ku wargeliyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa agagaarka isgooyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. hay'adaha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku amreen ruuxii waday gaariga inuu ka soo dego, bal taasi ay keentay inuu diido, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaariga rasaasiyeen, taas oo keentay in rasaastii lagu dhuftay gaariga ama lagu riday oo ku qarxo. waxaana warar qaar ay sheegayaan in qarxaas uu sababay khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac iyo weliba hanti dadweyne burburkooda.
qaar ka mid ah dad goob joogayaal ah oo ku sugnaa halka uu qarax ka dhacay ayaa warbaahinta uga sheegay faahfaahinta ugu dambeeyay ee qaraxaas. Saak markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay gabar yaroo mitqaan wax doonida isoo garaacday weeye kicisay booliis baa kadib yimaaday waxay dhaheen meesha qarax ayaal baabuur hortaad yaala ee ka baxay saasaa uga baxay alaabtiina meesha kalama bixin dhibkaanana gaar hadda burburkaan aa u jeediin gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mitqaanaa inta looiga xigaasay marka waa saasay wax noo gaaray wax oo khasaare maaliyadu aragnaa waxantiid ma jiro saameyn maya dadkii mitqaana badanaa xaafad waa laga saaray burbur dadeed la jiro mitqaana dadku kunanta way yaryihiin ilaa dadku badbaadiye baabuurka qaraxa mitqaana oo meesha baakinaa iyo dadkii meeshaa ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo kuwada fogaana leegas wax kale culays ma jiro anigu waxaa arkay afar qofood dadku waxay sheegeen sagaal oo neeg waxaa saaray afar qofood meesha ku dhimatay oo aday u badnaayeen ha hadda caruur u badnaayeen meesha ku arkay maan dad badan oo askar meesha kugu ogaan la sheegayaa neeg maana saarin lagas afar qofood neegaan saaray gaari qaraxa gaari baraada dadka dhaayeen gaari baraada waayo madow oo ahay waayo qof hadduu qarax u dhiyo qarax dadka banaanka taagan ku dhintay dad qof saaran oo ku dhimanaa waa qasab. marka laga soo tago qaraxaasi khasaaraha sababa ee dhimashada dhaawac ayaa war ka soo baxay hay-adda nabadsugid iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee NISA waxaa lagu shaaciyay in qaraxaas ay ka hortageen ciidamada amniga soomaaliya islamarkaana uusan geysan wax khasaaraa ha yeeshee wararka soo baxay ay sheegayaan ku dhawaad shan ruux ee qaraxaas ku geeriyoodeen tobanay kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo ku sugnaa halka qarax uu ka dhacay dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya iyo rag la sheegay inay ka tirsanaayeen al-shabaab oo hubeysnaa ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray barkontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ku leeyihiin isgooska sebiana degmada hodal ee gobolka banaadir dagaalka ayaa yimid kadib markii rag hubeysan la sheegay inay wareer barta kontarool ciidamada dowladda halkaas ay ku leeyihiin muddo kooban ayaa la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal kooban u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya iyo raggii hubeysna saraakiil ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ayaa waxaa sheegay ciidamada ammaanka ay toogteen laba ka mid ah raggii rasaasa ku furay barta kontarool oo ciidamada dowladda ku leeyihiin sebiano kuwaas oo doonaya sida ay sheegeen inay si awood ah wadada ku maraan dagaalka maanta ka dhacay degmada hodan ayaa wax uu daba socday kadib markii barqinimadii maanta gaari laga soo buuxo waxyaabaha qarax uu ku qarxay agaarka isgooska digfir waxaana la sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan goobtii qaraxyada iyo dagaalka ku dhex maray ciidamada dowladda soomaaliya iyo sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab xaaladda magaalada caasimada ee muqdisho ayaa maanta ka duwaneyd maalmihii lasoo dhaafay oo amniga magaalada uu ahaa mid wanaagsan waxaana weerarka lagu qaaday kontaroolka ciidamada dowladda ee sebiano mas-uuliyiintiisa sheegtay ururka al-shabaab maamulka somalilandna waxaay ka hadleen oo faahfaahin ay ka bixiyeen sida loo maareeyey ajaanib dhowaan deegaanadeeda lagu diray ubax maxamed ayaa warkan inoo haysa toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dad caraysan oo ka mid ahaa muruqmaalka degada berbera ee somalilan waxaay weerar sababay dhaawacyo culus ay ku qaadeen qaar ka mid ah shaqaalaha xamaaladada ajaaniibta ah ee ka howlgala degada magaalada berbera waxaana markii ugu horreysay dhacdadaasi ka hadlay maamulka somalilan wasiirka shaqekelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee somalilan hinde jaamac xirsi ayaa cambaaraysay falkaasi lagu dhaawacay shanta ruux ee ajaaniibta ah waxa ayna sheegtay inuu ahaa mid sharciga iyo dastuurka somalilan ka hor imaanaya sidoo kale waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in somalilan ay tahay goob nabad ku caanbaxday balse aysan ogolaan doonin in dadka leska weeraro sidoo kalena qof walba oo wax tabanaya uu soo maro sharciga iyo dastuurka somalilan iyada oo u digtay dadka ku kacaya falalka noocaas oo kale ah dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda waxaa loo sameeyey inuu qofka qabto oo lagu ciqaabo ama inuu qofka xuquuqdiisa siiyo marka ugu horreysa waxaan cambaaraynayaa fal kasta oo sharciga jebiya ama dastuurka ka hor yimaada ama xeerarka dalka khilaafa waan cambaaraynayaa sababtu waxa weeyaan boolis baa jira wasaaradda shaqagelintaa jirta barasaa baa jira maayir baa jira maareeyaha deka baa jira wax kambaniga iyo shiraayga raggii haysta iyo minijirada ka ahaa baa jira waxaasoo dhan iyadoo aan loo gudbin dacwad oo aan cabasho loo geynin in gacantiisa uu qof qaado oo uu weeraro oo uu naftiisa halliga wax xaaraan runtii qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada somalilan ayaa dhowr jeer waxa ay ka cawdeen in shaqo aysan qaban karin la siiyo dadka ajaaniibta ah waxaana hinta jaamac ay sheegtay in xeerka shaqaalaha rayidka somalilan
uu hor yaallo golaha wakiilada isla markaana ay rajaynayaan in maalinta qamiista ah ee soo socota la ansixiyo. محكمة كتالة مقالة هرقي سنة وحا يحكم كوري دي وريا عبد المالك عردون هو مالمهام باكوحرنا حبسي كويا لمقالة هرقي سنة أحمد تيفو إيا فافاهيني مانتا وسنين هيا محكمة مقالة ومحكمة قبل كامرو دي تشاح مقالة هرقي سنة مملكة سوماليلان وحا أي قوان كقارتي كيس كي دعوة دا إلو هيسي وريا عبد المالك شيخ موسى عردون وري عالدون يا دوان حدا لين تمام الكسومالي لان وحى أيكو أيدي سي إن وكرد عيف فلال كهر إيمانية خلني ماذا مام الكسومالي لان سدى يرهدين يو إن ودوكسجا أبارسكو تلمامي مدل قبرتو وحيا بها كبحسن أنش حدين تسلامك محكمة قبل كم رودي شاع مقال ذا هرجيسة أيه ما أنت لهر كاني وريها وحنا أي حكم تي وأما أيكو حكم تي سد حسن يا لحب لود أو حبسها sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeexe magaalada Hargeysa qareenada u doodaya Cabdi Malik Muuse Cooldoon ayaa xukunka kadib warfidiyanada u sheegay in xukunkaas uu yahay mid baadil ah sidaas darteedna ay soo dhodobtay falalka eedeynta ee la hubiyay wariye Cabdi Malik Muuse Cooldoon sida uu yiri xilalinta maamulka Soomaalila waxa ay sheegeen in maamulka sare ee dugsiga abaarso gabi haamba uu ka soo horjeestay arintan isagoo sheegay in uu yimaado maxkamad waafadhiga maxkamada waxaana uu sheegay in xirilalantu sidoo kale ay soo abaabushay sidoo hadalka u dhigeen qareenada Cabdi Malik Sheikh Muuse Cooldoon dad ay ku tilmaamayaan dhibanayaal kuwaas oo maxkamada maalin koor xukunka intaysan gaarin ku dhawaaqay in Cabdi Malik Muuse Cooldoon uu jaafeeyay ardaydii u dhiganayday dugsiga abaarso sida ay waalidiintu yiraahdeen mar kore aad iyo aad waxaan uga xudnahay xukunka cadda